Puntland Disability Organization Network waa dalad aan dawli ahayn una taagan oo qareemida dadka baahiyaha gaarka leh waxaana la aasaasay 2012 waxayna ku aasaasan tahay dalada oo ay ku dhisan tahay waa ururo jooga gobolada Puntland oo dhan meelaha qaarkoodna ay dhowr urur joogaan meelaha ay harur joogaan dalada marka waxay u adeegtaa lana shaqeysaa ururadaas kuwaas oo isugu jira qaybaha dadka baahiyaha gaarka leh ujeedka ugu weyn oo qareemidana waxa kamid ah in dadka baahiyaha gaarka leh ay noqdaan dad kamid ah dadka xuquuqdoodana hela laguna soo diro adeegyada ay dadka kale helaan aan loo dhigin hoos loo dhigin qiimkooda iyo fikirkooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda ku waxbartay marka qareemiddu waxa ay ku salaysan tahay hababka wax loogu qareemo sida xeerka dadka baahiyaha gaarka leh ee adduunka CRPD conventionkaas oo dowladda Soomaaliya ku biirtay 6 sano ka hor waxaa kamid ah xeerarka dastuurka iyo xeerarka dadka baahiyaha gaarka leh ayaa lagu qareemaa waxaan rabnaa anagu aanu gaarsiinaynaa inay wax walba inclusive noqdaan loo dhan yahay wax walba ay ka qayb qaataan shaqo caafimaad waxbarasho dhammaantood inay ay laga dhigo inclusive waxaa lagu qiyaasaa dadka baahiyaha gaarka leh 15% adduunka laakiin haddana daraasadaas u dambeysay oo la sameeyay waxay sheegaysaa in dadka baahiyaha gaarka leh ee dadka dagaalada iyo maartay wadamada ay dagaaladu ka jiraan 20% ay sida inoo kaleeto 20% inowna maadaama dagaalo iyo rabshado iyo dhibaatooyin iyo xanuuno iyo booliyo iyo xabad wiifaysa iyo shilal iyo ay jiraan 20% inowna tiradaas markii la yiraahdo 20% boqolkii in ka badan in ku dhow 10 waxba yaqaan wadad educatorina wax yaqaan wax bartay meelaha hadda focuska aan saarayno waxa kamid ah inclusive educationka oo hadda ka shaqeyno in waxbarashada loo dhan yahay la geeyo ardayda baahiyaha gaarka ah in la geeyo xirfadihii inay bartaan dadka iskuulada ka haray iyo dadka duruufo u saamix waayeen in aanu raadino qoondo shaqaale oo ay ku leeyihiin xaqa maartay u siinayo xaqa dastuurka iyo xaqa maartay bini'aadanimada waxaan kaloo kor u qaadnay wacyiga dadka baahiyaha gaarka leh waxaan u qabanay awareness wacyigelino talooyin waxaa jira qayb dhan oo counseling oo dadka la taliya qofku markuu naafoobo xafiiska yimaado lala taliyo la yiraahdo sidaas yar waa shaqaysan kartaa waa yeeri kartaa laakiin dadkani badanaa waxay u baahan yihiin la dhiirigeliyo ururka Albasar waxaa ka baxay jaamacado ilaa 10 qof oo maanta iyagu ismaamulaya oo iswadaya oo kombiyuutarkooda wata oo shaqayn kara oo iyagu meelba maraya oo aan seminaarada dibadda u diro sida Uganda iyo Kenya waxaa jira tiimamka dagolayaasha waxaan u sameynaa waxay leeyihiin ciyaaro ay ciyaaraan sportiga aan u sameyno oo ciyaarsiino si loo dhiirigeliyo sanadkii hadda 2023 xarunta qaybteeda marka hore loogu talagalay caafimaadka ayaa waxa la keenay qalabka fisioterabiyada ee dadka loogu talagalay u baahan fisioterabiyada way shaqaysaa dhaqaatiirtii way joogtaa waanu ku dadaalay
aad bay u shaqaysaa waxaa la yidhi qofkii kalluun maalin walba ku siiyey qofkii sida loo dabta ku bara dee sida loo dabta qofku bartaa maalin walba waa soo dabanaysaa dadkan ardada yar waxay u baahan yihiin wax la baro wax la baray u baahan yihiin markay wax bartaan adiga beri ku dhibi maayaan jiri noqon maayaan qaad cuni maayaan derbiyada wareegi maayaan tuugsan maayaan qofku waa shaqaysanaya intaa marka aynu ka fakaro waa ilmaheennii guri kasta oo Puntland ku yaala hadduusan isaga u joogin dartiisu la jooga ama ehelkiisa walaalkii adeerkiisu la jooga marka waxaan leenahay waa in inagoo isku duuban shacab iyo dowlad iyo dhammaan hay'adaha waddanka jooga aynu ka shaqeyno inaynu dadka baahiyaha gaarka ay noqdaan inclusive lagu soo daro dadka loo sameeyo xataa meelo ay maartay ku sheekaystaan meelo ay isugu yimaadaan meelo mataqaanaa xarumo ay leeyihiin oo iyagu ay ku sheekaystaan meelo ay ku cayaaraan meelo ay ku socdaan xaruntayadan hadda way yar tahay waxaan rabnaa in dhul nala siiyo weliba dhulka nagu dhegan kaasoo aan uga baahannahay in la ballaariyo oo la keeno warshadii sameynaysa lugihii iyo gacmihii iyo qalabkii aad iyo aad oo ayna weydiisay hay'adda qadar ee dhistay halkan oo aad iyo aad u mahadsan haddana qalabkan keentay fiistrabiyada